روسياسيدك كاه ايام انت مقالد الجرو وكفرت حفيز كيس اللباد اورور كان كاه ايانا اورور كحكومة دا كاه رمي سبونت لان مناسبة دا لغو فريا حفيز كان عصبو حاكسو غيب غلي مسوليين سوكو جرت حكومة دا يحلبانو غيبها كالدوان يتاقير ياش اورور كيهو الودانة دا وحانا وغهرين قوبتا هذا اللا كالدوان كتشيدي مسوليين هير قبل ايه هير دقمو ايه قبل كنوغال ايه هاو الودانة دا اورور كا kaso qayb galayaashan ayaana ka hadlay muhiimadda uu xafiiskan xariga laga jiray u leeyahay ururka aadba waxaan ugu faraxsanahay inaan xafiiska maanta furno maadaama ururku waa xafiis weyn ku lahaa magaalada hawlaha xoogooda halkaasii ka socdeen maadaama hadda la bilaabayo hawlihii ururka ee heer degmo iyo heer gobolna xafiiskan ayaa noqon doona midka shaqada qabta aadba waxaan ugu mahadcelinayaa hawlwadeenadii ka shaqeynayay ee halkaas soo gaarsiiyay iyo furitaanka xafiiska ka ah ee heer gobol iyo heer degmo aad baad u mahadsantihiin runtii sidii loo sheegayba xafiiskan waa xafiiskii ka ah ururka ka ah wuxuuna u baahan yahay in shaqo badan laga qabto oo gobolka iyo degmooyinka kale dhammaan guud ahaanba hawsha tan laga socodsiiyo waxaana qabanayo loogu talagalay waa xafiiskan inuu gaarsiiyo degmooyinka kale iyo dhammaan ugaalba xafiiskan saaka hadal badni ma jiro waxaa reer garowe caasimada dadkeeda waxaa loo furay saaka xafiiskoodii xafiiskan waa xafiiska aan ugu talagalay mujtamaca caasimada ku nool inay siyaasadda uga qayb qaataan heerku waa tarkii puntland baa furaa dadka wuu ku fogaa xoogaa buurtu saaraa waxaan usoo dhoweynay dadka dimuqraadiyaddii baan usoo dhoweynay waxaan rabnaa habeenkii halkaa in laysugu yimaado waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in xisbigeennuna way ka go'an tahay inaad maanta ay caddeyn u tahay in aanu furanay xafiiskii labaad oo ku yaala magaalada garow ee caasimada puntland taasna waxay caddeyn u tahay in xisbigeennu uu diyaar u yahay in puntland uu ka dhaqangalo nidaamka xisbiyada badan aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa horena waa usoo dhoweynay haddana waa soo dhoweynaynaa waana soo jiidaynaa inta aan hadda ogeyn ama inta maqan ama inta imaanaysaba oo garowe lagaga qabto dadkeeda waxaan kula talinayaa oo ku buurinayaa kuna dhiirigelinayaa in laga qayb qaato sidii nidaamka xisaabta badan oo horumar looga sameyn lahaa xildhibaan xaraf iyo wasiirka duulista hawada iyo garoomada puntland ilyaas cismaan lugatoor oo ahaa guddoomiyihii hore ku meelgaarka ahaa ee ururka ayaa shacabka puntland ku booriyay ka qayb qaadashada nidaamka asxaabta badan kana warbixiyey furitaanka xafiiskan sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada iyo cid walba oo 18 sano gaartay muwaadiniinta reer garoowe iyo dhammaanba puntland in laga qayb qaato hanaankan xisbiyada badan waan rajaynaynaa in dadka reer puntland ka faa'iidi doonaan soomaalina muddo dheer bay hadda ku hawlanayd sidee loo gaari karaa qof yocod eh inay puntland hormood dhaba ka noqon doonto gobolka dhugaal dhammaan xafiisyadu way ka furan yihiin marka xafiiska kani awala shaqadiis waxaa lagu hayaa xarunta dhexe oo xarunteennu weyneeda dhexaa maaragtay gobolka nugaal laakiin maadaama caasumaddii iyo gobolkii nugaal xogiyaheedii guud meesha maaragtay gobolka layskaga xidhi doonaa guud ahaan uu baahna xafiis in la furo xafiiska kan baynu maanta u furay xafiiskan marka muhiimaddiisa ugu weyn waxa weeye waxaa magaalada bartankeeda looga furay iyo inji u dhowaanteedii meel ummaddu soo gaari karto dhallinyarada gabdho iyo wiilal iyo haween iyo ganacsato iyo xoogmaal iyo odayaal iyo bulshada qaybaheedii dhammaa ay ku kulmi karaan jaamac ciise maxamuud universal tv garowe